duuladka galbeed ee xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood dadweyne aad u tiro badan oo sita caleemo qoyan calanka jamhuuriyadda taswiirta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo dareen farxadeed laga dareemayo ayaa si farxad iyo reereer leh u soo dhaweeyay wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa u degay oo gacan qaaday qorweynta iyo labeynta bulshada ee gobolka Sool ee isugu soo baxay soo dhaweynta wafdigiisa waxaanu madaxweynuhu la lugeeyay shacabka isugu soo baxay soo dhaweyntiisa mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka mid ah ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maalmihii u dambeeyay socdaal shaqo ku gaala bixinayay gobolada bari ee jamhuuriyadda Soomaaliland si ugu kuurgalo xaaladda dad iyo duuyo ee bulshada ku dhaqan gobolada bari ee jamhuuriyadda Soomaaliland jiidaha u dhaxeeya magaalooyinka Caynaba iyo Laascaanood degmooyinka iyo tuulooyinka ayay dadweynuhu si milga madaxtinimo leh ugu qaabileen una soo dhaweeyeen wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi umanay kala harin soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Laascaanood